hogaamiyeyaasha mucaaradka somalilan ayaa kalsoonidii ugu badnayd ku waayey dhacdada gobolka sool oo ay la safteen dadka somalilan jiritaankeeda kasoo horjeeda wadani iyo ucudo ay u muuqato inay iskaga khaldantay qarannimada iyo mucaaradadu ayaa waxa ay dhaliilo xoogan dusha uga tuurayaan xukuumadda uu hoggaanka ka yahay mudane muuse biixi cabdi deganaanla'aanta gobolka sool oo ah qorshe laga soo shaqeeyey oo la doonayo in gacanta somalilan looga saaro laguna kala dhantaalo jiritaanka iyo qadiyadda jamhuuriyadda somalilan ayaa hogaamiyayaasha mucaaradku iyagoo aan fahansanayn bartanka u galeen tanna waxa keenay baa la odhan karaa mucaaradada u dhexaysa xukuumadda somalilan iyo iyaga oo aan loo baahnayn inay halkaasi gaadho wakhtiganna waxaa laga hadlayaa jiritaanka jamhuuriyadda somalilan iyo sida oo kale wadajirkeeda nabadgelyo waarta sidii ay u heli lahayd oo loo baahan yahay inay mas-uuliyiinta mucaarad iyo muxaafidba ka wada shaqeeyaan sidoo kale qorshayaasha la doonayo in somalilan laga joojiyo ayaa ah kuwo horumar waara u horseedi karaa ictiraafka ay koob iyo soddonka sannadood inka badan raadinaysayna gacanteeda soo gelin karaa waxaana mashaariicdaasi <gumori> ka mid a heshiiska uu dhowaan waddanka maraykanku somalilan la saxeixday ee kusoo degayo magaalada birbira ee xarunta gobolka saaxil iyo sida oo kale ceelasha shidaalka ah ee laga qodaayo somalilan gudaheeda oo midhodhali doona sannadkan labaatan labaatan iyo saddex dadka aan la dhacsanayn nabadgelyada iyo jiritaanka somalilan markii ay arkeen tallaabooyin is-dabajooga oo horumarka somalilan uu ku sii kobcayo ayaa waxay isku dayayaan inay ishortaagaan heshiiska waddanka maraykanka iyo somalilan iyo sida oo kale ee khayraadka ciedhiin ee ay somaalilan sarriifanaysaa inaanu suurtogelin hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay dadka qorshaha leh ku garab siinayaan inay u yidhaahdaan weedhaha ay doonayaan iyo sida oo kale eedaymo aan wakhtigoodii la joogin inay xukuumadda warbaahinta u mariyaan taasi oo ay ku lumin karayaan taageerayaashii ugu badnaa somalilan inay kun sagaal boqol iyo sagaashan iyo kow lasoo noqoto madax banaanideedii ayaa ah go-aan shacab waxaana ay ilaashanayaa nabadgelyada iyo xasiloonida wakhtigan xaadirka ah ay haystaan hogaamiyeyaasha mucaaradka oo hore loogu fiiqaayey farta inay kasoo horjeedaan qadiyadda jamhuuriyadda somalilan qaarkood ayaa wakhtigan xaadirka ah waxay la safan yihiin qorshayaasha somalilan kasoo horjeeda ee lagu manjaxaabinaayo mashaariicda iyo horumarka halkani ka hana qaaday la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tri fre oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin daabiilwfudaiyaagaa